in ka badan 3,000 oo qurbajoog maamulka Khatuma isla markaasina ku kala nool wadamo kala duwan ayaa si weyn u taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii dhismareeb ee maamulka Galmudug oo gogoshiisa dhigay waxana qurbajoogtan ay si weyn u taageereen qodobka sheegaya in baarlamaanka Soomaaliya uu ku imanayo deegaan doorashada iyagoona fariin u diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusimaha ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaasha baarlamaanada kala duwan ee Soomaaliya kuwaas oo ay ugu baaqeen in heshiiskaasi sida uu u dhacay loo fuliyo dhanka kalena waxa ay fariin u direen maamulka Puntland gaar ahaan madaxweyne Deni oo ay ugu baaqeen inuu faragelinta ka daayo deegaanada SSC ee maamulka Khatuma iyagoona ugu baaqay in baarlamaanka deegaanadaasi matalaya ay soo dooranayaan shacabka reer Khatuma. A'udhu billahi min ash-shaytaanir rajiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogtaba, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Mirsal. Waxaan halkan ka taageerayaa marka hore oo hambalyo iyo qalbi furan ku taageerayaa shirkii heshiiska Soomaaliyeed ee doorashada Soomaaliyeed ee maalin asbuucii dhoweyd ka dhacday magaaladii la oran jiray Dhuusamareed ee haddeerna loo bixiyey Samareed ku saabsanaa in doorasho qof iyo cod ah dalka sanadkan laga qabto. Arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay bulshada reer Khatumo ee ku nool qurbaha ku nool. Waxaan kale oo halkan kasoo jeedinayaa iyana oo ah arrin aad iyo aad noo khusaysa aanu u danaynaynaa kuraasta baarlamaanka federaalka ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khatumo State inaan laga soo dooran karin sidii ka hore dhacday magaalada Garoowe ee gobolka Puntland, taasoo markaas si khaldan u dhacday, si corruption u dhacday, si aan sharciga waafaqsanayn u dhacday, dadkii madaxda ahaana ay sidaa yeeleen. Haddeerto waxaan filayaa haddaba madaxdii ka mas-uulsan oo ka xilkasan inay dalka maamulayso in kuraasida la geeya Garoweena ayan sharcina ahayn, xaqna ayan ahayn, waayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kama tirsana maamulka Puntland la yidhaahdo. Muddo 12 sano ka hor ah ayay kala tageen. Sida awgeed waxaan mar kale ku adkaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Mursal iyo guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ee ay gudoomiyaha ka taxay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yaroy. Kuraasidayada inaan mar dambe lama geyn karo Garoowe maamul kale u daba fariisan mayno. Haddii gobolladayadii meelo badan baa nabad ah, buu hodoo karaa nabada, meelo kaloo badan baa nabada oo la geyn karaa. Haddii xataa halkaa lagala maago, xamar waa lagu dooran karaa. Waxba kama qabno in xambarna lagu doorto, laakiin in Garoowe la geeya sharci maaha, qaynuunna maaha, downa maaha. Dowladda Soomaaliyeed baanuna arrintaas uga daba fadhinaa, ka sugaynaa inay arrintaas ku nuuxnuuxsadaan. Waxaan u haystaa fikriyan anigu shaqsi ahaan maamulka Garoowe ee diidaya doorashada ee sidaa u galgalanayaa, wuxuu u galgalanayaa inay tahay inuu helo kuraasidaas. Sida awgeed waxaan u malaynayaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxda ee maanta joogta waxaa loo daariyay kitaab jaamac oo qur-aan u mareen inay ummadda cadaalad iyo maamul ku kala saaraan kuna wanaajiyaan. Marka in gobol gobol loo boobo, waxaan u malaynayaa cadaaladda kuma jirto, shareecada Islaamkana kuma jirto, waxaas kitaabka iyo dhaafka ku marteenna kuma jirto. Sida awgeed kuraasida gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn sanadka maanta ah lama geyn karo Puntland iyo Garoowe iyo agagaarkiisaba. Arrintaas baa aad iyo aad aan ugu adkeynayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo ciddii kale ee ay khusayso ee dan kale,
sida haday jiraan dad kale oo raba inay qoladii hore ee garowga laga soo doortay la tartamaan. Yes, waa u furan tahay inay iyaguna arrinta xil iska saaraan si aan kuraasidaa sanadka garowga loo geyn. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Australia ee Kaatumo kuna hadlaya afkoodii, magacayguna yahay Cali Axmed Yuusuf Cali Xoog. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda Soomaaliyeed ee ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kaloo salaamayaa ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee Khadar. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee Mursal. Saddexdiyaa nin baan anigu daaq u jeedinayaa. Daaqa aan jeedinayaa waxa weeye haddii laba qodob. Midabka koowaad, Ilaahay baa qofka mas-uuliyadda saara. Ilaahay baana aakhira kala xisaabtamaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay dad Soomaaliyeed oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in la khasbo oo wixii hanti ee dalka Soomaaliyeed magaciisa ku yimaadana loo diido. Maamulo ayna ka tirsanayna maqaasaar lagaga dhigo ugu sidko war kama tirsanin Bidlaan oo Soomaalilan kama tirsanin. Saddex gobol iyo laba gobol iyo ka badan baanuna war hanugu khasbina waxaanaan shaqo ku lahayn. War hantida ummadda Soomaaliyeed ee aada maamulada ku siinaysaane Soomaalilan 11 milyan aad siiseen iyo Bidlaan 8 milyan aad siiseen, war dadka SSC la yidhaahda ama Kaatumo sool sanaag iyo cayn haba yaraatee hal nus dollar kama gaaro. Waanad ogtihiin arrintaa Ilaahay idin abuuray ee xukunka idiin gartay ee idiin gartay inaad ummadda xukuntaan oo madaxweyne noqotaan oo ra-iisul wasaare noqotaan oo waxa weeyaan ra-iisul baarlamaan noqotaan. Rabbigaasaa horta idinkala xisaabtamaya. Maanta maalin aan ahayn ummadda u asxaab fala oo ummadda u waxa weeye cadaalad sameeyay. War goboladaas intii ilaa dowladii Cabdiqaasim, kii Cabdulaahi Yuusuf, kii Shariif, kii waxa weeye Xasan Sheekh, ka Farmaajo, war MCH ku yimi magac Soomaaliyeed iyo mid ku yimi magac Bidlaan iyo mid ku yimi magac Soomaaliland midna looma dhisin loomana qaban. Hal hay-ad oo samafal oo dhulkaa tirtaana ma jiro. Waxaa ka maqlay madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed oo leh dhul dispute area. War Soomaaliya dispute ma kala leh. Soomaaliya dalka gobol wadda ninka ku nool waa loogyahay. Farmaajo madaxweyne, mudane madaxweyne, Jeeduu waxaad u qabatay waanu aragnaa. Dulmigii ka jiray inaad suulisay waanu aragnaa. Gobolka la yidhaahdo Galmudug war waxaad ka qabatay waanu aragnaa. Dulmigii aad ka suulisay waanu aragnaa. War dulmiga aad kuwaa ka suulisay naga suuliyo, naga qabo, maamul noogu dhawaaq sharciya. Haddii aad madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u madax bannaan oo maanta madaxweynenimadaada ay tahay mid Ilaahay kaala xisaabtamaya, dulmi baana lagu hayaa. War dulmiga aad kuwaa ka suulisay naga suuliyo, naga qabo, maamul noogu dhawaaq sharciya. Haddii aad madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u madax bannaan oo maanta madaxweynenimadaada ay tahay mid Ilaahay kaala xisaabtamaya, dulmi baana lagu hayaa. Labadaa maamulnimo nooma taliyaan, dhulka iyagana kama taliyaan. Bidlaan hal tuulo aanu leenahay ma joogto. Soomaalilana laamiga yar bay ciidamo fara badan kusoo dhererisay. Maamul degmo, maamul tuulo,
maamul gobol midna kama shaqeeya dhulka kaayagiina waa diideen wada hortaagan madaxweyne mudane madaxweyne haweeye xaqa ilaahay baa aakhira kaala xisaabaystamaya cimrigeenuna waa 60 sano celcelis kaa halkaasaan kaga gudbayaa xisaabdaa ku sugaysa dadka oo cadaalada intaad ilaahay ku abuurtay ka baqdin nin siyaasiya oo dan gaara watanaha eegin mudane madaxweyne waxa uu dani la meermeeraya waa noognahay la meeraysanaya ee la meeraysada ugu jira waa in la ii dhiibaa si aan xaq darro magacoodana u sheegto manfacoodana u qaato waxna aanan u qaban sool sanaad iyo cayn bal sheeg tuulada dani ka jooga madaxweyne ilaa dalka waad ogtahay xaaladiisi hal tuulo oo sool sanaag cayn ka tirsan darin iyo dowladdiisuma ka shaqeeya waa maya jawaab madaxweyne kuraasta SSC Sheikh Sharif waqti bisi SSC khaatuba xulatay Xasan Sheikh iyo ninka la yiraa Cabdiweli baa ku suraakeeyey way naga nalaga weeciyado garow waa la geeyey kaala madaxweyne taasuna ma qabato waxa ummadda Soomaaliyeed qabtaana qabta ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnahay xaqa iyaga xamar ha ugu doo intii garowa la keeni lahaa xamar iyo garowa waa laba magaalo Soomaaliyeed laakiin garowa magaca iyagay ku macaashtaa waa magac ku macaash kaasaanu diidanahay kaarka inaba marsadaanu diidanahay aakhirana anagu adaa xilka iyaga qaado kitaabna ugu dhaartay dumadaada habeenka aakhira madaxweynaadaanu ku haysanaa arrintaa adaa ka mas-uula kumana cadeeyno xaq darraan lagu samayn dambe xasan sheekh baa nagu sameeyey waxaa nagu sameeyey cabdiweli waxaa nagu sameeyey faroole waxaa nagu sameeyey deni waxaa nagu sameeyey cabdilaahi yuusuf maamulka aanu dhisanay qabiil soomaaliyeed oo 30,000 oo qof isugu keenay xarunta barakaysan ee inyal sufadaale ee qareex cid aan ahayn oo 30,000 oo qof isu keento oo soomaaliyeed taala madaxweyne ma jirto annagaa isu keenay maamul baanu ku dhisanay maamulka iyaga ilaa yoomal xaalada dowladda soomaaliya ina gacan bidixaynay war han nimanka kan dhakada naga saara sitaale madaxweyne naga daa war majeerteenna waa majeerteen dhulbaantana waa dhulbaan war dalnaga ma dhexeeya diinanaga ma diinta islaamka naga dhexay qolobkaana intaasaan kaga baxayaa anigu shir aan taageerayaa ma jirto soomaalina taageeradii horeba ma mahadin u dambana u geysan maayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkan shirkan guud ee deegaanada khaatumo guda iyo dibad waxaan u maleynayaa golaha inay ku jiraan taaradaha adduunka kala duwan ilaa kolley tirada haddeer 1,500 ee ka korba waan arkaa waxaan halka caawa aan isku nimid aan madashan u qabanay laba shay midka koowaad in aanu u mahadnaqno ilaahba mahadda leh oo aanu taageerno shicada ka dhacay samareed dadka soomaalidunu yaqaaneen du samareed ee ka dhacay samareed in aanu taageerno boogaadino ergeedii halkaas ku timid ee lahayd dowladda dhexe ee federaalka madaxweyne maamulada kala duwan hirshabeelle galmudug ah tii marti gelaysay koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir go-aankii halkaa ka soo saareen baanu si buuxda haddaanu nahay deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn ee dadka reer khaatumo aanu taageereyna waxaanu bogaadinaynaa maamulka galmudug oo dusha u rigtay aad ku ballaaran ilaana ku garab galay siday tahay mudankeedee martiyo kasoo baxay haddii madaxweyne tahay iyo haddii shicibka tahay hadday maamulka laamihiis kala duwan tahay baa iyadana waxaan leenahay guuleysta aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad baanu idiin taageersana haddaan oo deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn ee dadka reer khaatumo qodobka labaad waa xildhibaanada
gobolada sool iyo sanaag iyo cayn ee muddada lugada lagu xaqiijinayay magaalo madaxda Muqdisho wixii hortooda soo gudbayay ee xukunka booday ee qaabba u dhiganayay mid yiraahda madal dal Soomaaliyeed xildhibaano Soomaaliyeed baa la dhisay madal buu qol buu samaystay gooni ah intii hore ku meel gaad bay waxayeenba sida maantaan u xaqiijiyay baa horta Ilaahay u xaqiijiyay hadda hadda xukunka la doonayaa ninkii saa sameeyay waxaanu la idin leenahay maamulka iyaga khaatumo ka mas-uul nooga ah berigii xukunkii madaxweyne Shariifna mas-uulka ahaa intii dambe la boobayna hadda annaga la taagan khaatumo u taagan in deegaanada iyada gobollada iyada qaybtayada aanu maamulo in naloo ku diro diyaar baa u nahay waxaana mas-uul nooga ah madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka maxamed cabdullaahi farmaajo guddoomiyaha baarlamaanka mursal haddii ilaahay ku idmayo guddiga madaxa bannaan xaliimo dad soomaali ku mahmahaan gabadhaadee inay diideen kale ma ogiya xaliimo yaray ayaan wax yaga mas-uuliyadan idigani hadday deegaanka igu soo dirayaan iyo haddii deegaanka gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu sameynayo labada arba diyaar baa u nahay laakiin meel kale iyo maamul kale iyo cid kaloo nooga mas-uul ma jirto saad ogtihiinba soomaali way iska magamaysaa dad baa ku bararay wax yaga garoowe iyo hargeysada waxba nama yaalin saad ogtihiinba labada maamul ee boorsaday ee idin cagfuleeya waa naga madax banaan yahay annagu waa ka madax banaana dhib ay noo geystaan mooyaane waxba lama taraa marka mas-uuliyadeeda ma saari kartaan oo mar idiibi kartaan xildhibaanadeedii kalkii xasan sheekh la boobayna hadday aqalka sare tahay aqal hoose tahayna diyaar baa unahay wal taagan dee deegaanka iyo dadkayga u taagan in dadkiisu taagan yahay deegaankiisu taagan yahay caasimadiisi gobolkiisii degmadiisi taagan tahay baara kala qaatay berigaa la siiyey maanta diyaar baa wal taagan taa ogaada kii qaatoona ogow kii hadda qaybinaya qalinka ku hayood ogow arrinta iyada wiil iyo gabadh baa unta yar hadda dadka reer khatmo sool iyo sanaag yacayn maanta anoo afkooda ku hadlaya xildhibaanadaas madaxweyne dowladda dhexe federaalka baarlamaanka ra-iisul wasaaraha iyo inta kale maamulka soo raacdaba waa idinka digina diglima masineen waxaanu idiin sheegaynaa hadday ay dhacdo taariikhda ma ilaa waana ka dhacaysa oo caalamku isku ka yimaado caalamka hataa waa weysineynaa waa arkayna golaha ammaanka ee qaramada midoobay go-aanka uu soo saaray maanta oo uu yiri hal cod iyo hal qof taasaanu anagu diyaar u nahay dowlad ayay taagnay waxaan halka idin ku soo afmeerayaa xildhibaanadaasu caawa saldhigayagu ahaa tan laba makhaatimo doonto horjoogaha garoowey afduubu buu nagu sheegay nin mana ku caaya mana ku sheeganaya media saacadna wuu ku caaya oo kuhalgadaya saacadna wuu kugu sheeganaya kuleeya waa maamulkaya mana jirto waa been mid un buu ku sugnaan lahaa hadgeysa waad ogtiin beer baa leh garoowey waad ogtiin beer baa leh annaguna beer soomaaliyeed baan labadaba ka xog badanno degan meesha markaa beel beel waxaad ugu dhiibtaan de waa khalad beel beel waxaad ugu beel beel waxaad ugu dhiibtaan waa khalad saad ogtihiinba nimanka maalina Israa'iil sheeganaya maalina Itoobiyaan sheeganaya maalina Taiwan sheeganaya dalkana qaybtaas degan yihiin iyo qaybtan degan qaybtan degana weyn yaa taageersan ku raacaysa waa maxay caqliga miyaa naga maqashayn Israa'iil baa unahay miyaa naga maqashayn Taiwan iyo Itoobiyaan iyo Chinese baa unahay maya waay adu adigan u taageersan anagana indhaha magal alinsan ninkan Abu Dhabi qadimka u ah ee mukhalifka Abu Dhabi ah Imaaraadka waay indhaha anaga indhaha tan ayuu saasaga u arkaysan dayn
ومخلص وخادم إمارة قرن دميوي أنا ما قرن دمي ألبوم تاريخ من كلنا هنا صومالي ملي تاني تبدي اسمه أنت يلا نو مركا سيابا أسيه هو أركا أنا قلنا أركو إذا أدب يمكن أن أمامل كدهود اللي حيث دلنا كتوغا دام العلى الدين يحدى رئيس البرلمانتين يحدى رئيس الوسارتين أدب يكدقينا أنت أيضا كدقتون هذا ديار وان كدير قروني حدا كل سبطان ميلك إلا أدى إن أن فوتك وقاضنا ميلش أدو الدستام ديار بان حوك أدي أدو المهتمتين وإن السلام يا دمان أمد الصوماليات وهم سيكيدين يا صومالي نمو يمن نمو أدي أدو المهتمتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم أنا بواه عبد الرحمن حسن يوسف تحيير نانس دير والسلام يا أمد الصوماليات دا ميل كتو عجوكتو كارهان وعن سلام يا دولة فدرالكا المسؤولين تا صوماليات دولة فدرالكا باقا نودان هاي وقت سرناي قدانو هاي خير خاتمو أيام هاكن عاو كسي ديرينا باقا صوح دير بين ما يقصو دا دولة فدرالكا يا مرحبا المسؤولين تا دولة فدرالكا دمان تود باقا سوى حوية بحالهم هاي أنا وخاطت في خاطمه سوليا سناقي عين تقان كيبوي ما مخيقون خاطمه اللي يهدا وانا لو دوقي عالم كنا ويقانا وحانا لو بحي يدول مصرات بضان إلا ايو كسو دروقي ما مخيقونه تضع maamul goboleedkii maamul goboleedkii ugu horeeyay ee haddii bil maayo iyagu soo diwaan geliyay aalam kooda oga wax maamul iyo hawl sameeyay ku ugu reebaan waxaan ilaa iyo haddii aan waxaan gacanta ku haynaa midto waxa aan loo galayna waa cadaalad darro dadkii wax maamulayay ay sameeyeen ama wax baa ku ku meel gaarka ahaa iyo kiif federaalka ah ee toorriye kan adaal dafay lagu wadeen halkaas soo gaadsan mudane madax weyne farmaajo waxaanu ka far waxaanu ku farayna oo ka sugeyna inaad cadaalad iyo Soomaalinimo aad haddii bii maayo waxaanu u qeybso dadka Soomaaliyeed baan ka midnahay waxaanu doonaynaa in lagu matasha ma jirto maamulada hareeraha naga xiga madaxdii hore ay haddii bid maayo waxaan xaq u leenahay ay sii jirtay inaad raacdo doonimayn waxaan doonaynaa waxaan xaq u leenahay inaan martuuga noqon ee anagu gacantayada aan ku maamulno waxaan doonaynaa inaan la ignore garayn ee maamulkayaga aqoonsato waxaan doonaynaa nimanka ay imika ku imanayaan kula joogada ee garowa ka imanaya inuu hoggaaminayo deyn mas'uul naga ma aha xildhibaanadeedana mas'uul kama aha garowana laga soo dooran maayo mar dambe diyaarna uman yihiin kii horena xaq daray ku dhacday oo biir qaate iyo tub biir qaate la leh siinaya ayaa sameeyay qaranna biir qaate ma maturo arintaasi adag baan haddii biir maayo uga hadalay ugana hadlayna in dibaarta dambe ka timaado dooni mayno wixii maanta ka dambeeyana waxaan sheegaynaa ma jirto hadii sidii wax loo sameyn jiray ee khaladka ahayd wax loo sameeyo maanta waxba la xarin mayno waxaan iska celinayna xor iska celinayna waxaan doonayna si cadaalada oo sidaas dadka been maayo ummada kale Soomaaliyeed wax loogu qaybinayo ee looga soo dooranayo degmooyinkooda iyo gobolladooda baarlamaankooda in kooyagana looga soo daarto doorso waa ammaan dadka iyo Soomaaliland banaan ka tirsan
بدلاً بانان كتر سنين من منهم قاتم يستيقى في صوماليا من هذا سوريا سنقي عين قدوميها قام برمانكا قدوميها قدرة تورسوريكا بالحوينها دمانتين وحانو يفرنا خلط كيو خوري خلط لمده يوضعي كدبتون هذا سكيرالية على الكال هو السوق لا يجنا يو الصومالي اللي مرة أنا جا أوصل دمان لي لا يحضر نود بنا وحضر كيسكو هيا نوانا وحين ده أبص نود أصلا إنسان أظهر إله يجوا إيه إنسان إنه يقول له إنسان ما ملكه أنا وقرن منه وأدار ضر وأنا حق ضر مشيل بعده تين ومد الصومالي دمان تيجي كم سورة إذا كان الله يسرح تطمنا أنا أول يروح تطمنا وحال ما تكيا شان بانا بيد بين ما يكون راح تطمنا ما نقدر إنه بقول مدم في قانا وكيف جاني دمان تيجي وكيف صوت تصلي ونسكوب نهاي بعد وحنود درينا ترى عم تصوت تصلي وودن نهاي وعي ما نقدر بقى كتر نصوت تصلي عزيز كان عدل بين تشوينا أكون في المامل كهيد على كونستان يو بارمان كهيد على الرسول دكتور دموي كهيد يقول هذا يلا دينا نمام متلو حقيقة نمام متشو تظهر أم نحطان بانا إلا كو قال من الظلم دمبي وبالله التوفيق. الو بسم الله الرحمن الرحيم مقعيقو حلي رحضا نديرا حسن وحان كم ده قرب تشوكتا الرسول سناقيا عين وحان دونا يا إنا وحكاي راهضو الرين كالكن لي سويمي إيمان تلقى هضليو وهرين وحان سلاما يا دمان أمد الصومالية دمال قصتا يكون نوشاي وحان سلاما يا صحفتا سكرية ايو انتي كلا صحفتا الصومالية با وحن دونا يا إنان لبا قطب كايدا هدو أرمهن مروكسيني صوماليا صوماليا وحي لادا هاي قولة شرع الدجينة وحي لادا حكومة ديسان وانا دولة دميستران وحانو يا بنا هاي طانو تذكرير خاتمان وانو يا بنا هاي ميلها اي كايمان ايان sharci daradan lagu dhirinayo lagu dhirinayo lagu dhirinayo ee mar walba soo noqonaysa ee waliba lagu la tumanayo umada Soomaaliyeed inta samaha jacel dadka reer Khaatima waxay ka mid yihiin dadka samaha jacel dadka darisnimada ixtiraama dadka Soomaalinimada ixtiraama dadka jacel qof kasto oo Soomaaliyeed inuu nabad iyo barwaaqo ku noolaado waan anagu لكن واحد مودين الصومالي نأركي ويدي الصومالي دونا وحيكون ماه ماه دا حدي لغو شاكنا والا شالا حدي لغو شالنا والا شاكا واحد مودا مدح دي ومد الصومالي إني أركي وابضان صمينا يسو وحاكم دا شركي جبوتي لغو قبطي يانتي دويتو جبوتي لغو شريهي ee lagu magacaabay Soomaaliya Somaliland qaabku u dhacay taasa waxa ka muuqatay arkiwaaga ugu weyn ee umada Soomaaliyeed ay umada reer Khaatima ku sameeyayna inta kale ay hoggaaminaysay dawladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waliba haddana aan u tirineynay inuu ka mid yahay dadka reer Soomaaliya sanaga yahay qayb naga mid ah inuu yahay aanu tirineynay haddana qaabkii ay wuxu dhaceen qaab la yaab leh bay noqotay madax hore aanu ka cabaneynay ayaa uu ka sii daray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ixtiraam darada dadka madaxda wala hadla minihin dadka sida dhaqan xumada umada Soomaaliyeed u quuray u hadlina minihin laakiin واحد مودة إن لا تشيرسن يهي ومد الصوماليات
وحنو مانت وشي غينا ورابة دالي بالي دررتي سالوتاكا هادي وحي تبوتي كرد عاي صوركي مانتي كموغضي اوكالا اي كرد حموغضان دورشاد ومد الصوماليات لو قبان ايو يا أركواجي مانتي دوين لغو سمي ميد لمده إن أنا كدل قادن دون بنو الشيء إن عالمك هي دولة الصومالية دي محمد عبد الله في المجلس مزول كيا يقولها شرعي دك أنت وحن الشيء إن وحيد أنا إن مسؤولية دي ضيع ويا لنا يا قبل ده وقوي وحيد أه دبعت أه مسؤولية ده وحيران سدولة الفدرالية الصومالية سببته أه أنك في الصومال اللي منهن كوب يتوان مليون أو دولار بلسي محال قسي ما إساق ما أقل ما كوب يتوان مليون أو دولار عاوي ديغان كدقي كلي دقناء ما دولت با ماشن كترتا ما سيستم لوردن يها كترا ما وحبا عنو كورين نهاي ميا عنو كودر صنعي ما سوماري بان انتا أغين قبل دا وقوي أمد انتا دقن قف إيا قف با سوماري أتقانا بال إيا بال باي أتقانا maxaa sababay in beelaha qaarna kuwa dalka u soo dhintay ee Soomaalnimada u taagan ee calanka u taagan yahay ee u dhimanaya u dhig baxaya waaga il guduudana in indhaha laga xidho laga qarsado maamulkooda la aqoonsan waayo oo la proof gareen waayo oo la rabi waayo kuwii duminayay ee dalalka kale u shaqeynaya caalamada kale u shaqeynayayna إن الحوار إنت على يقل قدر سيو سأي كوا درس كوا ده يقول الدولار يقول بربريان ما توين كوا دي عروره دي صو إنت هكذا شقين ما يسان ده وحيد عايد إنك مسؤولية ده قاضية إن وحنولنا مدحوين عبد محمد عبد الله برماتشو مدحويني كتشو طب النظر كوا قولا عند ديرنا أولهاو هنو كان بين قرين مدحويني مصير كيغا كان بين هقرين وحان ابوك اللفتين المصاو هذا الله تشبوتي مركز شركة كو قبانيسي اعاد بيرها إساق لفريصتي اعاد بيرش عالم كوردان وبلاميسي دي ماي فردين بيليه وفير وقوي ماشر ماي ودي فردين لما ودي فردين شر عالمي أنا واتكو قبطة ماش دولة تشبوتنا إيه مغنقلية باتر الشركو إيه قبطة أداني هوشو قوتي وحان نكوش يغينا مدحويني مصير كيوينا نكام بينقلي تسان نكوش يغينا إساقنا كالقودنا نيوقوي دقين بان نقوع ضينينا هدينا لأركوهينا واسموتشنينا مسؤوليادنا يدنكا قاضية أذيقا يقولها شرع دكين تاقاضنا وحيد Soomaali dhexdeeda iyo goboladeeda ka dhacay idinka mas'uuliyadda qaadaya waa idinka ka shaqeynaya laba reer oo guri wada yaala markaad midna la fadhiisataan ay ka dhurtaan midna dhagaha ka xidhataan idinka sababay wixii dhacay markaa mas'uuliyadana idinka qaadaya kafee jignaada damiinadanaad qoolaysaan ee ummada Soomaaliyeed siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhexdeeda ka oogayaan waa in laga fiirsadaa وأض لغة فرصة دا وأض لغة فرصة دا وحن كسو أرورنا يا أنقو هدينا لأركنا هدينا لشيغنا واسجيرينا هدينا لشيغنا واسجيرينا واتاقنا هاي مركن ساسا نو تاقنا صوماليين ساها نقو أغاتو ومد الصوماليات يباش عالمك يدوينها بوحن نو شيغنا lacagaha lagu shubay Puntland iyo Somaliland ee aan goboladayadii iyo deegaamadayadii iyo xarumaha yagii iyo xuquuqdayadii midna aan la tixgelinaynin inay xaq darro tahay inaan waxa loo dul qaadan karin tahay inay isku dir cusub oo Soomaaliya ka soo cusboonaaday siiba boqol gobolada waqooyi ay noqon doonto halogaad